مدحوينها جمهورية فدرالك صوماليا مدن حسن شيخ محمود وصعدان رسمي أهكوجو قدلك يوغاندا أي هلكا سيكاوة دا كل مكال الدوان أو كوقة ما إسكاشيق اللي بدا الدل كل مدن مدحوينها ولقا دانا يمدح دقاري دالكاسي أي ديرد اللغو ساريا الرماها دقالها وحيس نافسيقا ديف وذاقا يأت كينت حريركا ودحيا لبدا الدولدود صوماليا يوغاندا وجيتك مدحوين حسن شيخ يوفدقيسا يوغارين دالك يوغاندا أي مرتقاد رسمي اه او اي كهلان مدحوينها دالكاسي يوكا قيب قلكا مدشا دقالها صوماليا يي يوغاندا او ماان تكفر مدونتا مقالادا كمبالا اي عاصمة دالكاسي مدشان ايا قناعستادا يقوبرادا دقالها لبادا دال اي كقيب قليا وحا اي كوكور فين دونان اسكاشيغ قناعسيغ مالقشيغ كبعنتا دقالها يكرو قاديدا وحصوصار كان لبادا الدولدود اي مدشان كوميديسان sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa in uu kulamo kala duwan la qaato qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan dalka Uganda isaga oo ka dhageysan doona warbixin ku saabsan xaaladaha ay ku nool yihiin iyo hadii ay jiraan dhibaatooyin ay qabaan dadkaasi ku nool dalka Uganda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqashadiisa waxa ay qaadan doontaa muddo 3 cisho ah waxana booqashada marka ay dhamaato dib ugu soo laaban doona Soomaaliya waxaan la sheegay in madaxweynaha safarkiisa xiga uu ku tagi doono dalka Qatar sida wararka qaar ay tilmaamayaan Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha